waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha ku jira qabanqaabada Yaasiin Sulaymaan Maxamed Nuur oo kelmadda halkan insha Allah ka soo jeedin doona durkalam assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ugu horeyn dhammaan tiimba xubnaha sharafta leh ee kala yimi dal kala duwan ee ka soo kala jeeda dhammaan gobollada Soomaaliland ee halkan jooga ee marwooyin iyo mudarayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan waxaynu ugu horeyn intaynaan u gudbin shaqooyinka kale isugu nimi inaynu isu nimaadna waa calaamado bani aadamku leeyo gad weeye xayawaanka oo xayawaanku ma shiro ta kale waxaynu isugu nimi dano danahaasoo inaga dhexeeya ka qurba joog ahaan qurbaynu joognaa dana badan baa inaga dhexayn kara waxaynu maraynaa jiilkii saddexaad ama afraad ee ku dhashay waddankan cinwaanay samayn karaan baahiyo iyo baylahay samayn karaan waa cinwaan noqon kara inaynu dan inaga dhexaysa inu isugu nimaadno danta labaad waxa weeye dal baynu ka nimi waxaynu nahay dad soo dano keeneen meesha tan oo deega ka dal ka yimi jiilalkaynu dhalay waxay xaq u leeyihiin inay helaan dalkoodii oo dhaqankoodii bartaan noloshoodii u tagaan shaqooyin ka helaan oo u shaqeeyo oo u wanaagsan taasna waa dan kaloo inaga dhexaysa waxna wixii aynu tari karno ama sixitaana ama baritaara ama nooc walba iyana waa dan inaga dhexaysa oo ah kacaawa aynu isugu nimi runtii oo ah waddankeennii inaynu warbixina ka helno dabadeedna aynu waxaynu ka qaban karno inagoo wada jira ka wada qabanno walaalayaal kulankeennani ma matelayo qabiil ama guddiyo qabiil kamana horjeedo mana duminayo ma matelayo xisbi ama siyaasado xisbi siyaasadeed kamana horjeedo mushkilad kale oo ijtimaaciyana ma wado waa jas tii ilaahay inoo baneeyey ee ahayd watacaawanuu calaa albirri wataqwa walaa tacaawanuu calaa alismi waalcudwaan taas baynu isugu nimi sidaa la socotaan waan soo koobkoobayaa waqtigoo maxaa la yidhahdaa kooban darteed oo inagu yar ujeedka markaan usoo galo marka laga yimaado danaha kale inaga dhexeeya oo aynan caawa cinwaanadooda badan kala gaari karin ta ugu muhiimsani waxa weeye shirkii kan ka horreeyey ee aan ka qayb galaa wuxuu ahaa shir ka dhacay buurta ee la yidhahdo gacan libaax beryahan markay hawlii kululaadeen oo wax waliba mataqaanaa ay dhibaatooyin badani dhaceen si xal loo helo waxay noqotay in fariimaha la gaarsiiyo dadka ay khusayso dabeedna markay hore u maqli waayeen waxay noqotay in buuraha loo baxo mar daalaa loo baxay way ogtihiin ilaa 7-8 sano ka hor bay ahayd markii daala loo baxay ee shir lagu qabsaday oo fariimo soomaali ee soomaalilaannimo ah laga diray mushkiladda u darana waxay noqotay intii ka dambeysay tii dhacday ayaa ka xumayd ba intii hore jirtay isna waxay kaliftay in buur kale loo baxo oo gacan libaax la yidhaahdo waxaa ka soo baxay go-aan ama talo mas-uuliyad guud ah oo aan ahayn mid reer oo ah war dalkeennii mushkilad baa haysata lama wada laha waxaa jira nidaam siyaasadeed oo dhaawac weyn ku ah wada lahaanshaha waddanka iyo jiritaanka waddanka bartu ku socdo sidaas daraaddeed waxaa loogu baaqay reer Soomaaliland inay qoobkaa la isaga yimaado si loo saxo wixii khaldan taasi cinwaan bay runtii inoo noqonaysaa ama taageero saas oo kale guud ahaan dheelaheen noo dhammina way wada taageereen waxaynu marka caawa isugu nimi waxay ahayd uun barnaamij ka uun noocaas oo kale ah oo ah siday beer kasta taa keliya maaha u sheegeen oo ah war waddankeen wada lahayn ma wada lihiin waxbaa khaldan taasaynu isugu nimi warbixin iska siino doorkaynu ka qaadan lahayn samata bixinta dalkeenna inagoo u dhan beeraha Soomaaliland ugu dambayn waxaan uga baxayaa warbixino badan oo kala duwan oo laydin siin doono cinwaankuse soo dhawaada toos u dhegaysta insha allah warbixinahaas wixii ka soo baxnay insha allahu waa ka qayb qaadanaysaan dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu